السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا أنت بدا وضي لكم سدوا هذا برنامج كان يرد التلفزيون كعالم إس بي سي وإذا كجا إيمانية استوديو أو تي في كلية هي مقالة نيروبي أنا حسن عبد الناصر قاقوف يا برنامج كذا لنا سعود سينية وحنا جل قب قادنا يا عبد القني سعيد يوسف يا أبو أنديني ويجو كم إذا أور كان يرد الصوماليات اللي هم جعابة من مقرن كي دي إس عبد القني كسدوا برنامج كان يرد تي في إس بي سي وكل وهاي حسن in badan baan salaamayaa telefishinka SPC iyo dhamaan wariyasha adigana si gooni ah ku salaamayaa Xasan ahaan aad iyo aad baan ugu dhowahay aad baan u mahadsantihiin aan isku soo laabana su'aalaha Abwaan Diini ku soo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo sidoo kale TV SPC aad iyo aad waan dhowahay saaxiib Xasan waan kaaga mahadcelinayaa soo dhawayntaada wacan waxaan ku faraxsanahay in aan maanta niga la soo qayb galo barnaamijka dhalinyarada TV-ga SPC waan ku dhawahay waa tahay aan dib isku soo laabano haatan waxaan ku galeynaa su'aalaha Cabdi Qani hadii aan adiga ku bilaabo sax waxa tahay gudoomiyaha qaybta Nairobi ururka midnimo qaran KDS aadiya warbixin kooban waxaan naga siisaa ururku muxuu qabtaa goorma ayaa la aasaasay yaasi aasaasay saxa sanad baa u maasan tahay hadii aan warbixin kooban ka siiyo xilliga horta waxaan ka soo bi aan ku horeeyay la aasaasay ururka ururka waxaa la aasaasay 20kii bishii 6aad 2015 2015ka waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaali ah oo wax America jooga nin la yiraahdo Ibrahim nabadoon Ibrahim ilka casaqays oo fanaano si fiican garanaysid iyo gabar la yiraahdo Jamiilo Jaamac Jibriil Jamiilo JJ saddexdaas dhalinyarada ah ayaa markii hore barnaamijka iyaga fikirka lahaa iyagaana magaca wax kale u horeeyay bixiyay oo ahaa iskaashato magaca aan ku soo bilownay ururka wuxuu ahaa iskaashato adigu markii saddexdaas dhalinyarada midoobeen oo ururkan ay sameeyeen waxaa jira dad badan oo ka soo qayb galay ururka dhalinyaro badan oo ka soo qayb gashay baa jirtay waxaa jiray abwaano badan oo ka soo qayb galay waxaa jiray fanaaniin badan oo ka soo qayb galay aktarab baa jiray 2000 iyo markii la soo gaaray 16kii bishii 7aad waxaa magaca ka bedelay ururka Hibo Nuuro fanaanada weyn ah Hibo Nuuro oo iyana ku soo biirtay ururka baa magaca ka bedeshay waxay u bixisay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed maadaama ay ku tilmaantay magacii hore iskaashatu ahaa inuu yahay magac xoogaa dad ganacsataa magacood maadaama uu igyahay waxay tiri kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ibay u bixisay Hibo Nuuro qeyr Allah siiyo waxa kale yiraahdo waxaa kaloo jira magaca hadda la yiraahdo midnimo qaran KDS magacaas waxaa bixisay Jamiilo JJ ayada waxoogaa markii magacyadii hore oo KDS sida KDS oo kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed iyo iskaashato maadaama uu ku soo shaqeynay waxyaalo badan aan ku soo qabanay haddana adigu waxyaalo badan oo isbedelay awgood waxaan u bixinay midnimo qaran haddana waxaa ku shaqeynaa magacaas intaasaan magaca ugu gudbiyaa waxyaalo qabax qabadka aan isagana aan xoolaha wax ka taabto waxqabadka waxaan qabanay waan ku bilownay maama jirta xanuunsanayd oo naloo soo sheegay oo xubnaha Muqdisho noo jooga dal wadanka ayaa noo soo sheegay maamo xanuunsan oo aad u dhibaataysan oo caloosha biyo ka galeen maamadii waxaanu sameynay dhexdeeda lacag aan iska aruurinay waxaan geynay isbitaalka Digfir waa ku guuleysanay maasha Allah qalitaan lagu sameeyay maamada si fiican ugu guuleysanay sidii xilligii abaaraha kale hadaan iyada ayana soo qaato xilligii abaaraha waxaa jiray dadkii soo waxa kale yiraahdo abaaruhu soo barakiciyeen oo yimid dowladka magaalada Muqdisho waxaa jira iyagana waxyaalo badan aan u qabanay waxaa jiray deeqo badan aan gaarsiinay sida cunto oo kale Google ay ku siixdaan oo kale biyo booyada biyaha waxyaalo badan oo noocaas oo kale aan u qabanay baa jira
weliba dadka deeqaha gaarsiiyay waxaa kamid ahaa hadii aan magacaabo hal iyo labo taliyihii gobolka banaadir cabdisalaan nuur cabdisalaan cumar aan yidhaahdee iyo taliyaha taliyihii nabad sugidda degmada balcad cabdulqaadir tool iyo gabdho kaloo walaalaheen oo la yidhaahdo hana cabdulqaadir iyo leyla leylaladan hana abukar iyo leylaladan ayaa naga gaarsiiyey dadkaas waxa ka la yidhaahdo deeqihii aan ugu talagalay. Xitaa waxaa jira waxyaalo badan oo kaloo aan qabanay, ceelal baan u qodnay oo dadkaas laftigoodu ay dadkii abaaraha kasoo barakacay. Waxaa jira laba ceel aan u qodnay oo meesha duleedka magaalada Muqdisho jooga. Waxqabadka iyagu marka hadda halkaas u marayaa, maasha allah, waana aada baan hadda meel fiican bay wax noo marayaan. Marka laga soo tago ceelasha aad qodeen, maamada aad dhakhtar ka geyseen iyo abaarihii oo aad ka qayb qaadateen, ma jiraan waxaad u qabateen dhallinyarada Soomaaliyeed si gaara aad dhallinyarada ugu qabateen? Wallaahi horta barnaamijkan aan hadda wadno ama aan soo wadnay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u qabanay wacyigelin. Waan wacyigelinay maadaama dee dhallinyarada Soomaaliyeed la socotaa waddankii suu noqday, waddankii siduu yahay, dhallinyaradii markii loo eego waddankii qabyaalad iyo waxa kale yiraahdo waxyaalo noocaas ah, markii dhallinyaradii aad ay ugu bateen ayaa waxaa sameynay dhallinyarada waxaa u sameynay wacyigelin baan u qabanay. Waa wacyigelinay in badanna waxbay naga qaateen intii waxa kale yiraahdo kalena waxaan rajaynaynaa inaan wacyigelinno oo haddii alla idmo ay dad wadaniyaala noqdaan. Inta waxa kale yiraahdo hadda noo dhiman. Marka waxqabadka aan dhallinyarada u qabanay waxaa weeye inaan wacyigelinay in badan oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa tahay. Aan dib uga soo laabtay Cabdiqani Diini, haddii adiga su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyo, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka midowday inay wax u qabtaan dadka iyo dalka, laakiin su-aasha ugu horreysa la isweydiin kara waxay tahay dhallinyaradu sidee uga qayb qaadan karaan dibudhiska ka socda dalka Soomaaliya? Dhallinyarada waxay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska ka socda dalkeena. Marka ugu horreyda, dhallintu waa inay horta iyaga ay ismaqlaan. Tan ugu horreysa wax lagu gaaro waa in la ismaqlaa, wacyigelin badan ay fidiyaan. Wacyigelinta ma aha in aad meel soo istaagto aad dad badan aad wacyigeliso. Wacyigelinta waa inaad gurigaaga ka bilowdaa si ay dadka dhan u gaarto. Haddii aad gurigaaga ka bilowdo, midka kale haddii uu usii sheego, wacyigelinta dalka oo dhan way gaaraydaa. Wax badanna way ka qayb qaadan karaan amnigoo kale, waxbarashada dalkoo kale. Qof haddii uu maanta iskuul oo secondary uu kasoo baxo, haddii uu baro ilmaha yariiska oo danta haysato, haddii uu isku dayo in uu gurigiisa ama meel inta isku keeno oo waxbaro si ay dibudhiska waddanka ugu qayb qaataan, waa laga qayb qaadan karaa. Waa tahay. Waxaad sheegtay in loo baahan yahay in dhallinyarada la wacyigeliyo. Idinkuna waxaad tihiin urur dhallinyaro. Dhallinyarada ma u samaysaan wax wacyigelin ah? Waa intaad isku yartaan ma wacyigelisaan? Aad u weyn, aad u weyn. Waa wacyigelinaa si wanaagsan. Intii aan ka gaarno xilligii jaaniska la isku hayo, waan isku keenaa dhallinyarada, waa wacyigelinaa, waxbaan u sheegnaa. Sidoo kale hadda waa dunidu waa ay hormartay oo dunidu dhanba waa social media oo hal tuulo baa laga dhigay dunidoo dhan social media. Marka aan xoogga saarna inta badan barnaamijyaal aan u qabanaa oo live iyo barnaamijyaal YouTube live, Facebook live oo dhallinta lagu wacyigelinayo, waana ka qayb qaadanaa. Baraarujin badanna waan usoo jeedinaa dhallinta. Waa tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed sida aan ognahay aad ayay u kala hordaan. Haddii ay noqoto dhanka waxwada qabsiga, ma ahan dhallinyaro isku bisil oo isku soo jeeda. Marka si loo helo dhallinyaro midaysan, sidee loo midayn karaa dhallinyarada? Waa horta waa sax, dhallinta way kala hurdaa aada weyn weliba. Taasina waxaa u sabab ah dalkii oo aad ujeedo burbur in uu ku jiro. Ma jirto dad isku xil qaaday dhallinta inay isku keenaan, ama ha noqoto madaxdayna ama ha noqoto urur gooni isku taaga dhallinta inuu isku keeno ugu talagalay. Laakiin haddii ururka intaa la aasaaso dhallinta inay wacyigeliyaan ay ka taliyaan ama ay madaxdeena ay isku xil qaamaan si ay dhallinta u kulmi lahaayeen, u wacyigeli lahaayeen,
مركز دي وادلنت وميدوب الهاين واتهاي ديني دلني يرادو الصومالي هدي إنه نهاي بقولك بتدوات نشوا دلني يرو ودن كان دلني يرادو أيه دمي كرتا لسنة كرتا ما أنت واحد مدا دلني يرادو الصومالي دين بدينهين كود ودن كدمينه مركز دلني يرادو يجوا أود ودن كني لسان يجوا أود إنك قب قطان عيد مدا حوك دلكا يجوا أود إنه دي كود أهران دلكا محاكو كل في إن أي برابوغاندا دا وكشقيان ان اي مدخدا قيبه كميدا واخ كشيغان ان اي كو جيران اوررد حق جيرينتا ما حكو كلفه بال ديكرا وحياو بدن با كو كلفاي حدي ان سو كو هل ايميد ان كسو قاطو هرتو ان marka ugu horeeyso dalkeena wa saameynta uu malarno geysato wa wax barasho la aan dalka ka jirto hadii dhalinta ay heli lahayn wax barasho wanaagsan oo meel ay ku bartaan wax oo adna ay qalalaas u keenaynin wacyi gelin badan oo la siiyo meesha aan ku biir lahayn ee xaq jirinta sidoo kale xilligi hore sida ka warqabno waalidkeen ay noogu sheekeen waxa jirtay markii cunuga uu secondary ka soo baxo waxa la sii jiray tababar oo ciidan moraalkiisa baa la dhisi jiray si uu dalka wax ugu qabto marka wax ka maqan waa dhirigelintii qaranimada in la baro ay dhalinyarada ka maqan dhirigelinta qaranimada hadii la baro oo lagu dhirigeli inay qarankooda wax u qabtaan meesan ku biireen ururada xaq jirinta ah taasna waxa u sababa dhigi kara anaga dhalinyaranaa horto waxa jiro dhalintii duqooday oo naga weyneed hadii ay wax noo sheegan waxna baran dawladda dawladnimada macaanigeeda soo arkay hadii ay wax noo sheegan waxa laga yaabaa inay ka qaadan lahayn marka dadkaas hadii ay wax badan inoo sheegi lahayn isxilqaami lahayn in badan oo isxilqaanto way jirtaa hadii dadaalkooda si laba laabi lahayn kulli waa dhalintu way hagaagi lahayd xaq jirintana laguma biireen oo qalalaasahan ma taagnaadeen waa tahay dhalinyarada maanta jirta hadii aysan janis u helin in ay wax bartaan oo wadanka nabada ay wax ku bartaan oo muhiimadda ay nabaddu leedahay ay arkaan hadii aysan janis u helin ay ku soo garaadsadeen culad iyo qax iyo dagaal maxaa iyaga maanta la gudboon ma inay culad iyo qax ku sii jiraan mise waxaa la gudboon inay wadanka iyo mataqaanaa sidii 1943-dii dhalinyaro intay u tashatay wadanka ay gumaysihii uga saartay in iyaguna maanta intay isku tashadaan wadanka ay ka shaqeeyaan midnimadiisa iyo sidii dib loogu soo celin lahaa nabadiisa waa sax horto dhalintu inteeda badan waxaad moodaabo inay u jeedaan wax yaabo kale haddii ay u soo jeedi lahaayeen qarannimo iyo dalkooda in ay dhistaan mar walba ay iswacyigeli lahaayeen waa xeer baa lagu gaari lahaa wax layska maqlay laakiin dhalinteena inteeda badan caalamka waxaan ugu dambeyna waxaad moodaa in aanan u soo jeedin buurto qarannimo dhalinto intooda badan waa waxyaabo kale iskaaga mashquulsan yihiin qaar qabiil bay ku mashquulsan yihiin waxaa lagu leeyahay midka hadda qabiilka inuu dadka wacyigeliin rabo ku dhahay qabiil ma fiicnasaan waay haddii uu ka tago birri meeshiisoo ka bilaabaya laakiin hadal oo quluubta jiro ah wax lagu gaaraa hadal aan quluubta jirin meel laga soo jeedo waxba ma taraayo wax walba quluubta u sabab ah haddii aan quluubta ka tashanno aan isdhiiro gelino dhalinteena waa midoobi kartaa horumarna waan gaari karnaa waa tahay aan dib kugu soo laabto diini cabdiqani aan dib isku soo laabana labadeenna dhalinyarada soomaaliyeed waxaad moodaa sannadii ugu dambeeyey in ay wadanka ka jecel yihiin qurbaha oo kii qurba jirana uu ku qanacsan yahay qurbaha uu joogo oo wadankaba uusan waxdana aysan ka gelin kii wadanka joogana uu ku tala jiro sidii uu uga bixi lahaa oo qurbaha u tegi lahaa maxaa ku kalifay dhalinyarada soomaaliyeed in ay u cararaan qurbaha wallaahi horta dadka horta qofba aragti buu leeyahay xasano waxaan odhan karaa anigu dhalinyaradu way jirtay xilli ay qurbaha jeclaayeen xilli waxaa jirtay qofka dhalinyarada markuu subax habeenkii seexday uu ku seexan jiray sidee uga baxdaa dalka midka waxaa kale yihaha dalka ka maqan oo qurbaha joogaana uu ku seexan jiray sidee meeshaad usi joogta ayaa sharci uga heshaa dusan sharci ka haysan marka waxaan odhan karaa xilligan hadda aan ku jirno markaan ka hadalno wax badan baa isbedelay dowladda ka jirta waddanka soomaaliya oo ay maamulaan farmaajo iyo khayre waxaan odhan karaa wax qabad badan bay qabteen
marka hadda aniga kuma fikiri ma iska hadlo waxa ku fikiri jiray adoo qurbaha jooga dhalinyarada Soomaaliyeed aad waxa kale yiraahdo inta waddanka nabad noqonayo aad waxa kale yiraahdo wacyi gelisid oo wax u sheegtid oo laakiin hadda waxaan ku fikiraa mar walba sideed Muqdisho ku tagi lahayd oo waxa kale yiraahdo dawladdaas aad ula shaqayn lahayd oo waxa kale baan ku fikiraa marka wallahi waxaan oran karaa xilli xilligii lagu tashan jiray qurbaha alla aado iyo kan qurbaha jooga waxa kale yiraahdo siduu asagu meeshiisa u sii joogi lahaa dadka waddanka uga soo kacaysan lahaa xilli la soo dhaafay weeyeen xilligaasi hadda waxaan helay alxamdulillah dawlad fiican baan helay markii hore dawlad fiican way jireen laakiin amniga waxa kan la yiraahdo iyo waxyaalo badan baa yaa u dhexe different weyn u dhexeeya oran karaa xilligii hore iyo hadda marka maasha Allah waxaan oran karaa hadeer qof dhalinyaro oo ku tashanaya waddanka aad ka taariibtid ama aad ka baxdid waxa kan la yiraahdo hadda ma indhuud waa arkay waxaan arkay waxa la inta 20 iyo dhowr sano bay ka soo degin diyaarad Muqdisho habeenimo habeenid waxaan arkay diyaarad 3 saaxiibnimo ka soo degaysa Muqdisho saasad waxaad ku garo waxay tusaale u tahay in waddanki waxba badan iska bedeleen oo isbeddel weyn u yimid waa tahay Cabdiqani waxaad ii sheegtay in haatan xukuumadda talada haysa gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay wax badan qabteen midnimadeena soo celiyeen iyo in dad lagu dayan karo laakiin sida la wada ogsoon yahay qayb ka mid ah dadka ku jira ururka midnimo qaran adigu sida aad sheegteena ah dadkii aasaasay iyo hadda wax ka sameynayaan mucaarad waxay ku yihiin dowladda oo heeso mutaqana dowladda lid ku ah soo qaadaya marka soo lama dhihi karo dhalinyarada iyagu midnimada raadinayay oo rabay waddanka inay dhisaan baa waddankiina duminayay soo lama dhihi karo wallaahi waa su'aal ee meesha ku jirta xasanow dadku qofku asagoo wadani ah oo wadaniyadda shakhsi ahaan wadani ah buu wuxuu ka fikir duwanaan karaa dadka kale oo moogtahay oo wadaniyaasha kale oo iyaguna waddanka ka aaminsan in wax badan la qabtay oo waddanku inuu waxa kan yiraahdo isbeddel weyn sameeyay bi waa dadku kale fikrad duwanaan karaan marka waxaan oran karaa waa dad dhalinyarada waxaad sidaas sheegtay oo fikir kale shakhsi ahaan aaminay weeyaan laakiin waan kala fikir duwan nahay oran karaa aniga taas waa tahay hadii la kala fikir duwan yahay ma xuma laakiin in dadka shacabka ha la kiciyo oo dowladda mataqana lagu kiciyo oo dowladdii la dumiyo waa wanaagsan baa hadii la kala aragti duwan yahay ma loo sheego waxaan iyo waxaan baa saxan waxaan iyo waxaan baa qaladeen madaxda ma loo sheego iska sax liiraado aragti xitaa hadii la kala duwan yahay qofku ma iska sugo waqtigiisa ma saxan tahay in dowladda la dumiyo shacabka lagu kiciyo wallaahi haddii aan kaga jawaabo su'aashaas waan waxa kan yiraahdo waan dadku horta sidaan kuu sheegay shaqo qofku waa khaldama waxaan oran karaa dhalinyarada qaybaha ka mid ka ah oo waxa kan yiraahdo ama heesa qaw qaadeen dawladda oo shacabka ka kiciyeen ama laakiin waxa hadda waxii waxaan ku jirnaa la hadalay oo wax walbo saxan iyo wax khaldan aan istusnay oo khaladkii dhacayna waxa kan la yiraahdo khalad muxuu ku dhacay lama yiraahdo waxa kan la yiraahdo muxuu ku dhamaaday baa la yiraahdaa khaladkii dhacayna waa khalad dhacay buu ahaa waana xalinay arintaas waana dhameynay raaligelin badanna waa ka bixin hadaan nahay midnimo qaran marka laga soo tago midnimo qaran guud ahaan loo yimaado qaybtiina Kenya gaar ahaan Nairobi ma jiraan wax kulama ah wadna yeelateen dhalinyarada aan ku jirin ururkan way jiraan waxaa jira kulamo badan aan sameysanay oo meelo badan aan waxa kale yiraahdo dhalinyaro badan oo isku dayay dhalinyaro badan oo isku dayay inay kasoo qayb galaan ururka oo la soo xariiray waxaa jira meelo badan aan waxa kale yiraahdo kulan ugu sameynay dhalinyaro badan oo kasoo qayb gashay markaan kulanka u sameynay una sheegnay waxa aan ka shaqeyno iyo waxaan nahay dhalinyaro badan oo u sheegnay oo kasoo qayb galayna waa jireen oo waan wacyi gelinay waa tahay anti bas ku soo laabanno abwaan diini sida ay sheegtay waxaa tahay abwaan ururkana waa ku jirtaa mucrisa waxa kale yiraahdo suugaanta mise waxaa tahay xaafid way jiraan haa suugaano badan oo ka tiriya jiro waxaa kaloo jiro suugaano badan oo aan ka tiriyay ummadeena Soomaaliyeed halka ay ku sugan tahay caalamka darajada ay ka joogto iyo dhexdeeda xaalka hadda taagan siduu yahay waxaa jiro gabay aan ka tiriyay oo la yiraahdo qaranimo
qaran kan dadkiisi qaar way qaxeen oo qurbahay tageen dhaqan qalaad bay qulubtooda galiyeen qaar way dhinteen oo qabriga la dhigay qaar waa kuwa qurmoono qabiil iyo qalalaasa baaso qiil aan loo hayn qorto wada gashteen qaarna waa qacda dhaqanto qayilaada qaadkiyo qiiq inay shitaan iyo qamri inay hambeeyaan u qaribaaya qaranka qaarna waa madaxdi qaranko qarash doorbideeno qiyaanaayo qarankii qaarna waa qolan la garano qoor goosmiyo qaraxyo isdabayaal ku qaribaayo ummadde qaadirow allahayow qoomkaani naga qabo quluubtooda qeyr ku shub qarannimadana garansii waa tahay daawadayaal halkaad weli nagala socotaan waa studio t v ugu kuleeyahay magaalada nairobi haatanna waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka cabdiqani annagoo kusii saqaynay qaybihii dambe ee barnaamijka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay barnaamijka dhallinyarada soomaaliyeed sidee uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka horta waa su-aal meesha ku jirta haddaan ka hadlo fikraddayda waxay uga qayb qaadan karaan dhallinyarada soomaaliyeed dib u dhiska waddanka horta waxaan odhan karaa waa dadka qof shaqsi dhallinyarada qof dhallinyaro markuu yahay qof kasta oo dhallinyaraaya oo soomaali ah waa waajib saaran inuu waddankiisa ka qayb qaato waa aragtay rafaadkaiyo dhibtan soo marnay waxaa kan la yirahda xilli aan soo marnay waxaan anagu la kulannay oo ku caqlisannay dhib iyo dagaal iyo rafaad iyo dagaal ama dowlad halala dagaal ama qabiil lahays dagaaleene marka hadda qofka dhallinyaradaana horta waxaa kan la yihaahdo tusaale ah markuu arka waddamada kaleoo afrikaanka oo nabadda haysta etoobiyao kale markaad aragtid waxaa kan la yihaahdo kenya oo kale markaad aragtid ugandho kale markaad aragtid ruwanda oo kale markaad aragto intaasaa cimriqaasho ugu filanba qof dhallinyarada waxa arkaysa afrikaan kale ah oo waxaa kan layihahda dowlad haysta oo raaxo ku jira oo wax ka maqanaysan jirin laakiin qofka dhallinyarada soomaaliga dagaal iyo orod iyo qaxar iyo dhibbuu ku jiraa anaga dalkeena wuu qurxnaa jiray 13 dhallinyaro ah ayaa heerkan aan maanta ku jirna dowladnimadan noola aqoonsan yahay 13 dhallinyaro ayaa ka dambeeyey anaga maanta anagoo ah dhowr milyan oo dhallinyaro ah sidee marka ku awoodi lanahay inaan dalkeena aan heer gaarsiino taasi waa daciifnimo dhalinteena ha baraarugto oo ha baraarugto dalkeena wuxuun u qabsan karnaa 13 dhallinyaro ah nagama fiicna anagoo milyano dhallinyaro ah marka waxaan kula tali lahay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan nin walba wixii oo soo bartay dalkiisa uu wax ugu qabto dhallinta la baraarujiyo intee oo dhiman caqligooda uu ku gaaban yahay loo caqli celiyo wax lays faro lays baraarujiyo intaasaan kula dali lahay markaas dalka wuu hagaagayaa dib u dhiskana waan ka qayb qaadanaba waa dalkeen dibba u dhismaya hadday dhallinta hagaagto waay laakiin waa tahay haatana aan aragno dhallinyarada soomaaliyeed iyagu ku dhaqan xaafadda islii aragtiyada kala duwan ayay ka qabaan sida dhallinyaradu ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka asalaamu calaykum magacaygu waa axmed kanamida dhallinyarada soomaaliyeed xaafadda islii ku nool dhallinyaradu waxay micnaha uga qayb qaadan karaan dhismaha waddankooda in micnaha marka hore waxbarasho tayale ay helaan sababta waxbarashada tayale aasaaska micnaha nolosha micnaha iyo waddanka ay micnaha ka mid tahay marka waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo in micnaha dhallinyarada ay siiso micnaha waxbarasho ama micnaha tayo leh si ay micnaha waddanka wax ugu soo kordhiyaan dhallinyaraduna waa udubdhexaadka waddanka waxay u qayb qaadan karaan inay u adkaystaan dhibaatada waddankooda ka jirta sababtoo waddan dhammaan waddamada adduunka hormaray waddan aan dhib soo marin micnaha ma jiro waddan aan soo dhibtoon oo dhibaato soo marin ma jiro macnaha marka waxaa loo baahan dhallinyarada inay adkaystaan oo dhibka waddankooda ka jira u adkaystaan si ay horumar u gaaraan magacaygu waa maxamed waxaan ka mid ah dhallinyarada ku nool xaafadda islii runtii dhallinyarada soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay noqdaan dhallinyaro isjecel oo walaalaa wax walboo dhibaato ah ka wada hadla waxbarashada ku wanaagsan wax walba ee dhibaato waddanka uu soo maray ka qayb qaata dib u dhiska iyo horumarinta dalka soomaaliyeed waddan walba waxaa dhisa dhallinyaradiisa oo wax tara oo wax walboo dhibaato ah ka gudbiya adduunkaana ujeedid caalamkan sarahan dhaadheer waxaa dhisay dhallinyaro waddankooda wax u baratay
wadankooda anfacay, wadankooda dhibaato badan soo wajahay, ka hortagay waxyaabo badan, ka saaciday wadankooda. Marka wadamada wadankeena waxaan ka codsanayaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed adduunka ku nool, waxaan marka hore ka waanayaa inay tahriibka ay ka joogsadaan, ay noqdaan dhalinyaro isku duuban oo walaalo ah, oo wax walba oo dhib iyo dhibaato ah soo wajaha ee ka wada hadla, mowqifna ka qaata. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kaga digayaa mukhaadaraadka iyo waxyaabahan dhibka iyo dhibaatada u keenaya inay ka joogsadaan, ay noqdaan dhalinyaro isjecel oo meel walba ay joogaan walaalo ku noqda, kana wada hadla wixii dantooda iyo wadankooda cayo ah. Bismillah, magacayga waa Yuusuf Maxamed Cabdille. Dhalinyarada Soomaaliyeed, horta Soomaaliya horta dal waxaa dhisa dhalinyaro, waayo dalkan waa ogeyd 1943 waxaa dhistay 13 nin oo dhalinyaro ah oo da'doodu aan 30 ka badnayn. Dal dhalinyaro dhisto saan filay dalkaana wuxuu ka dhisman leeyahay xildhibaanada iyo madaxda lacagta qaadato ku shaqaysato iyo qabyaalada, intaas ayuu ka dhisman leeyahay ayaan filay ah. Haddii qabyaalada iyo lala dagaalamayo musuqmaasuqa corruptionka, waxaan u malaynayaa in dalkan ay dhalinyaro wax ka qaban karto. Inta laakiin qabyaalad oday ah, qabyaalad odayeed iyo musuqmaasuq xildhibaan ay socoto, dhalinyaro dalkan waxba kama qaban karto. Raxmaan Raxiim, magacaygu waxa weeye Xuseen Maxamed Cabdille. Waxaan ka hadlayaa maanta aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxay dalka qaban karaan. Waxaan u malaynayaa dad badan inay ka hadleen dib u dhiska. Marka dib u dhis muxuu yahay? Maxaan dib loo dhisayaa? Waxaan u malaynayaa waa beelo kala tagay iyo bulsho burburtay. Waxaan kaloon u malaynayaa aragtideysay tahay ma lihiin wax la yiraahdo wadaniyad, shayga la yiraahdo wadaniyad uu naga maqan yahay. Marka dhalinyarada iyadoo leh doorkay ka qaadan karto iyo kaalintay ka geli karto bulshadeeda iyo waxay u qaban karto horumarka xaggay ka geli karto waxyaabo fara badan, haddana tii iyada ahayd dhalinyarada ay dafirsan tahay ood moodid inay un tahay dhalinyaro un u diyaarsan inay un qabiilada iyo qabaa'ilada ay caawiyaan. Oon lahayn wax wadaniyad ah, qofkan duu wadaniyad lahayn, badnaantiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisa waxba ma taraan. Marka waxaan u malaynayaa in looga baahan yahay dhalinyarada shayga koowaad inay isgeliyaan wadaniyad, oo loo baahan yahay inay wax badan u taraan bulshada iyo dalka, dalka iyo bulshada loo adeegaa muhiim ah. Waxay uga qayb qaadan karaan inay iskaan qabtaan oo macnaha ay daacad dalkooda u noqdaan oo ay si wanaagsan oo wax ku ola ay uga shaqeeyaan wadanka oo ay diiray ku run yahay baalkeen wax iska ay macnaha ay iska dhaafaan waxyaalaha qaladka ay ku jiraan. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan u arkaa dhalinyarta inay ka qayb qaadan karto anigoon sii dheereynaya saddex waxyaabood. Midda koowaad oo ah dhalinyartu inay wax bartaan iskana dhisaan aqoonta. Talabaad oo ah odayaashu inay tanaasulaan shaqaala hoosaadkana ay u baneeyaan dhalinyarta, waayo dhalinyartu hadda ayna shaqeynin experience ma helayaan. Qofkuna marka uu dhalinyarta yahay uu freshka yahay oo jaamacad soo dhameeyo waa inuu shaqeeyo. Hadduu laakiin qofku intuu jaamacad soo dhameeyo wadanka ku laabto kadibna shaqo uu waayo, dhismaraal baa ku dhacaya. Marka odayaasha baan mid kula talinayaa, waxaan rabaa odayaasha inaan halkan uga faa'iidaysto idaacadda SBC ama TV-ga SBC inaan dhaho odayaasha, dhalinyarta jaana siiya, waqtina siiya dhalinyartu ay wadanka ay ku maamulaan, waayo dhalinyartu waa ubixii berri, waa siyaasiyiintii berri, waa dadkii berri soo kici lahaa ee dalka wax u qaban lahaa. Ininku taymkiina wuu dhammaaday, 67 baad jirtaan, wadankana waxba kama qaban kartaan. Marka waxaan kula talinayaa inay dadka u tababaraan, dhalinyarta u tababaraan wadanka sida wax looga qaban lahaa. Midda kale oo iyagan dhalinyarta kula dardaarmaya waxay tahay dhalinyartu saddex waxyaabood inay iska dhaafaan. Number one, inay iska dhaafaan tahriibta. Markaan dad oo waxaa jira dana xoogga ku saacidin kara sida ciidannimada oo kalaato, dadka oo xoogga camal waxaa loo baahan yahay inay dhanka militariga dibka ciidan ay usoo dhisaan, adiga dib u dhis ay u suubiyaan ciidanka. Dad waxaa jira haddana khibrad u leh oo adigu wax soo bartay. Waa tahay daawadayaalku, waasi waxay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii oo iyagu aragtiyadooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan in dhalinyarada uga qayb qaadan karto dib u dhiska dalka. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijka dhalinyarada oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga SBC. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanayay Cabdiqani Siciid, Cabdiqani Kulalihi iyo Abwaandini.
waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkaasna markaasna idin soo diyaariyey aniga waa xasan cabdinaasir qaaquf dhanka kaamirada iyo farsamada waa saaxiibkay cabdifataax maxamed mukhtaar inta barnaamijkan mid la mid aan dib isku soo laaban doonno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo